بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داوضي الكسو دوغادا وركا تلفيشن كعالمي ستار تي في ودين كيمن يا حرون تقود ستار تي في كل يهي مقالة دهر جيسا وركنا هدير ربيد مو حاود ديانا انو دين لسع سياني قو عبد الرحمن احمد السرا قدو بدا وريركي انكو عالم كي يدلك انو دين كديار انو يقود دور كرونا وحكامي دا gudoomiyaha xisbiga mucaaradka uu ciid injineer Faisal Cali Waraabe ayaa xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay joojiso duulimaadyada iyo qaadka uga imanaya dalka Itoobiya. Ururka dhaqaatiirta iyo sidoo kale ururka saxafiyiinta ee Soolja ayaa u diray fariin shacabka Soomaaliland. ugu yaraan 7 qof ayaa u geeriyooday, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal ka dhacay galbeedka degmada Kismaayo ee Jubada Hoose. Ciyaaryahan hore oo ka tirsan xulka kubadda cagta Soomaaliya ayaa dalka Britain gaar ahaan magaalada London ugu geeriyooday xanuunka coronavirus. Dawladda dalka Itoobiya ayaa codsatay in la siiyo 150 milyan oo dollar si ay ula dagaalanto caabuqa coronavirus. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu doorka roon. Haatan iyo iminkana intaanan gelin qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan, ku soo dhawaada qadar yar oo xayaysiisa.